السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يا مدنيال ملك استوى جوكتان واحد كسول واتان وروحي دلقة يد بدو بنغسو غاري هبين كان عاوة قد بدو قدر كورونا دين كوه هنا نوحا ايهين قسمها حقه يا دولدات كا دلنت اي عيارها اي امان تقدومي مناسبة عالمي جا دلن يرادا dalka Kenya hay'adda qaranka midoobay ee FAO ayaa dhiirigelinaysa in ay dadka ku xutiga ay beeraha ismistaan qodobada iyo qodobada kale ayaa warka ku daawanaysan imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa maanta dhanbaal xambaliyaha u diray dhigiisa dalka Gabon Ali Bongo Odimba oo dalkiisa laga xusayo maalinta qaranimo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle dhanbaalkiisa waxa uu ugu rajeeyay madaxweynaha Gabon caafimaad qab iyo barwaaqo ummadda aan saaxiibka nahay inay ku warto horumar iyo wanaag madaxweynaha jamhuuriyadda waxa kale uu dhanbaalkiisa uu ku boogaadiyay dhigiisa dadaalka hagar la'aaneed ee joogtada ay ugu galay horumarka dalkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu soo dhaweeyay xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga ay wadaagaan labada qaran waxana madaxweynuhu ku sheegay dhanbaalkiisa in xukuumadda Djibouti iyo shicibkeeduba diyaar u yahay diyaar u yihiin inuu sii xoogaysto xiriirkaasi u dhexeeya labada qaran sidaan ku soo sheegnay ba qodobada warka munaasabad lagu xusay maalinta caalamiga ee dhalinyarada ayaa waxay ka qabsantay degmada Balbala waxa ka qayb galay munaasabadaasi dhalinyaro tiro badan munaasabada waxaa gudoomiyay kusimaha xogayaha xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka Xamed Maxamed Aramis waxa uu joogay oo kale wasiirada haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wakiilada hay'adaha qaramada midoobay sida hay'adda qaramada midoobay ee FINIAP wakiilka hay'adda qaramada midoobay ee FINIAP oo madasha munaasabada lagu xusay maalinta caalamiga ee dhalinyarada ka hadashay waxa ugu horeyn ay sheegtay in maalintani qiimo weyn u leedahay dhalintaasi oo u suuragelinaysa in lagu dhiirigeliyo in ay si weyn uga qayb qaataan horumarka dalka wasiirada haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xamed Xasan oo iyaduna ka hadashay madasha xuska munaasabada lagu xusay maalinta caalamiga ee dhalinyarada ee degmada Balbala waxa ugu horeyn ay xus wanaagsan u rajaysay dhammaan dhalinyarada gaar ahaan gabdhaha oo ay ku boorisay in sportiga ay ku dhiiranaadaan kaasi oo ka mid ah ayay tiri saldhigyada ugu waaweyn ee horumarka dalka kusimaha xogaha dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka mudane Xamed Maxamed Aramis oo isaguna ka hadlay madasha waxa uu ka waramay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan ka qaybgalka munaasabadda waxaana xus wanaagsan u rajeeyay dhammaan dhalinta kasoo qayb gashay munaasabaddani waxaana uu ka waramay dadaalka iyo waxqabadka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan hore u dhiga dhalinyarada tan iyo intii ka dambeysay kolkii talada loo doortay 1999-kii waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka go'antay inay sii xoojiso dadaalkaasi ku aadan kaalin gelinta dhalinyarada iyo u fududeynta ka qayb gelinta hore u marka dalka wasiirka caafimaadka dr jama cilmi oki ayaa soo gabagabeeyey booqasho rasmi oo ku tagay dalka faransiiska halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiinta shirkadaha iibiyada weynka ee dalka faransiiska waxa uu wasiirku la galay mas-uuliyiintaasi heshiis guud oo ku lug leh iibka daweynka loogu talagalay waaxda caafimaadka ee dalkeena wasiirka caafimaadka dr jama cilmi oki ayaa inooga waramay natiijada socdaalkiisa iyo heshiiska uu la galay mas-uuliyiinta farmasiyada waaweyn dalka faransiiska waxa uu wasiirku ku tagnay yurub aanu horta ugu yeerano shirkadaha miso laboratory afka qaraad dukha laboratory loo yaqaano ama goobta lagu sameeyo kaniinka dadka ka galay iyo goobta dawada lagu daro dhiigga si loo baaro ee reactive-ka loo yaqaano dhukale sadalka maxaa nageeyay waxaa nageeyay tuu horeysa inaan wadankeena u heli karno xidid eed wanaagsan oo goobta kaniinada soo dirisay wadankeena iyo maxaan kura goobta raggaa sameeya kaniinada saas isku xidhi lahayn inaan intaa kow aan kicisay talabaad waxaana kicisay ina aan dhibaatooyinka qaarkood wixii soo fuod saaro wasaaradda inaan
dibaatooyinka soo xalino dibaatooyinka maxaa kamida waxa dhacay dad wadankeena iska gala ama shiciba ama dhaqtarada isule ina ay ka soo qaataan exclusivity wax leedahay ama kiligood ipsi wax laga iibinayo inay ragga iska soo qaataan dukaasi shirkadaha dunida ay wadankii oo dhan iyaga xidhnaan karo san waxa soo dhan u soo xalin lahayn ma soconay markaan soconay waxaan la kulanay 17 shirkado oo kala gidisan kuwa kanada sameeya kuwa maxaan ku dhahay qalabka dhaqtarada sameeya kuwa maxaan ku dhahay badhiga baaristiisa dawada lagu daray sameeya ama reactive wax loo yaqaano yaan la kulanay aad baan u qorfeynay xeerarkii baan tusnay sida maxaan ku dhahay wadanka loo shaqeeyaan tusnay markaasna waxaan la soo wadaa saxiixana gibi in ay kamtu amba goobtaasi dawliga ee ballaaran ee dhaqtarada wadanka oo dhan wax siisa kuwa gaar ahaan dawliga xoog u siisa inay noqoto goobta quraatay kanin ka soo galo marka taasi aanu tixgelinna waxa ay oo dhanna dadaalkaasi maxaa loo doonay tawarres waxa weyn amar madaxweynaha dalka madaxweynaha isbuuc Cumar Gelin siiyey uu yidhi war dawad tayo leh ha la hero yurub maxaanu tagnay oonu yeernay shirkadihii ingiriiska shirkadihii faransiiska shirkadihii talyaaniga shirkadihii jarmalka iyo shirkadihii holandka yaalaba halka hadaan dhowr ka sheego euro pharma qolo la yiraaho oo kanada ku shaqale spesiyada ida qolo la yiraaho imres qolo la yiraaho cipres qolo la yiraaho waa kuwaasi waa kuwa dawada lagu nadiifiyo dhiiga oriba qolo la yiraaho laboratoire creta qolo la yiraaho medical pharmaceutic qolo la yiraaho ana cmp chmp qolo la yiraaho meg qolo la yiraaho planet pharma qolo la yiraaho csep qolo la yiraaho x rasto qolo la yiraaho allahumma sa tetra medical qolo la yiraaho halka aanu ka sii baxay ragaadu wala kulanay waxna la soo saxeexanay inay kaamto noqonayso meesha quraatay ay ka iibinayaan qanaan dooyinkooga iyo qalabkooga ay ka soo iibinayaan iyadoo la dib markaas u iibin karto ma nin kastaba kaamto ka dalban doona haddii aad dilaydo kaamto wixii markaa u diri doonta wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cokiye waxaa kale uu inooga waramay hanaanka loogu talagalay midaynta iyo iswaafajinta qiimaha dawooyinka dalka dibaddiisa laga keeno iyo tixgelinta qaabka iyo sharciyada lagu iibsado dawooyinka intaba wasiirka oo sii wata hadalkiisina waxa uu yidhi hay-addu qaybsan kanada soo gelistiisa iyo iibistiisa wadanka kam baa la yidhahay imika ahaan xeer baa jira qaynuun baa jira leh iyadu inay noqoto meesha quraata laga soo galo xeerkaa xeer jabuuti un yaallahayno adduunka wala yaallaa wadanno badan ay ku dhaqmaan markaasi inaan waxaan ku tala jirnaa oo nagu amray madaxweynu nagu amray inaan baaxaddeeda ballaadhino weynayno iminka kaninkay soo iibiso waxay ugu badan tahay kaninada dhanka dhakhtarada dawliga la wala siiyo laakiinse hamiyaddaan la rabno iyo siday shaqadeedu inay tahay ay noqoto waa inay dowladda dhakhtarada dawliga siiso dhakhtarada si gaarka loo leeyahay siiso dhakhtarada dawliga oo laisku jiro si gaara ay isu siiso kuwa militeerka inay siiso dhakhtaradan iyo farmasiyada wadanka jiro dhan inaydu siiso taasi maxay ku fiican tahay markay dalbato waxay keenaysaa iyadii kanina tayale maanta kaninka meel kastoo ka soo gala waa wixii aan joojinay iminka meel kastoo ka soo galay kenya bar ka keenaan bar suudaan bay ka keenaan bar waxay ka keenaan yemanta bar waxay ka keenaan etoobiya bar waxay ka keenaan dibadda dhan kastaa laga doonaa isagoo markaasi wadankanoo lahayn goob weyn oo loo yaqaan laboratoire mise wax lagu kala shiiro oo weyn u lahayn oo kaninada tayadooda lagu eego marka tayadaasi hanbaha fiicnaan shiki baa jira hadda jeer adduunyada wadanno badan say uga baxaan goobta lagu kala shiirana waa qaali samaysteedu aad bay qaali u tahay si looga baxo shikigaasi adduunyada maxay samaysay meel quraato laga soo galo wadanka ayay sameeyaan oo shirkadaha u waaweyna adduunka ee la aaminsan yahay adduunka o dhan wuxuu qaybiya idaa imreys ragga halka aan kaaga soo walsheegay o dhan ayay la xidhiiraan raggaasi waxay ku siinayaan waxa garanti leedahay mise kalsooni yaad ka helaysaa inay waxoogu dawo tayale oo wanaagsan ay noqoto maadaama yurubta sal isku daba gor waad aragtay dawo yaro dhan u jadjeedha hadduu sameeyo meesha marka waa laga xidhaya halka marka iyadu kasoo geliso kuwii dawliga ay siiso kuwii kale weliba inay noqoto meesha laga dalbado ee u keenta hadday noqoto dhakhtarada sida gaarka loo leeyahay iyo hadday noqoto farmasiyada imiga teebka labaad aan galayno waxa bay dhakhtarada dawliga wadham way wala gaadhay dhakhtarada sida gaarka loo leeyahay iyo dhakhtarada militeerka loo leeyahay iyo kuwaas inaan la galo
halka laga soo iibsado tabka saddexaad marka saddexaad waxaan gali doonaa ayba hadduu yiraahdo farmasiyadu in iyaguna halka ka dalbadaan markaasi tagiskii u yala luwaagii way talla wixii ka maqan kalkaaliya ay doonayso amba sidii loo dhaqbay qaynuunadii uu haray إن شاء الله يدخلنا دوان أيان كتل جرنا إنا سكولة دبرين دون دمان قف مركو حنا سودوا لو قرا سما كلا ترفار قايو سجيجيركا أما دسك الشعب كده باتدا لوجي سنيو دو ده لو حل لو لو قرا يد دو ده كقبان سو حيتان خوش عليا مركان كام تاب هي داسي شقلي دي ستة سوقر سوناك سوقر شيء ده ويحيي ولا سوقر مريان ما دام وضد كان حبل أسبروا يهدو سوقر وانا وزارة عفمت أي سي سو أوتوريزاسيون سوقر لي يدا أوتوريزاسيون إسكيزيف جماعة هاي ستا oo xeerkii qaynuunka u taala markii ay ustaas ku wala habayso ay farmasiigisi ka iibsanay ka soo qaadanayada wax la garanayaa wixii qiimo ku joog soomaa markaas farmasi markuu iibinayo anaga dhabar ka jibineen isagana dhibaato u geysaneen waxa weyn wax isagana wanaajinaya shicibkiina uu wixii ka raqiisanaya in loo wala qaynuunka la soo anaka wasaaradda walaalkii uu walaalkii madax ka yahay ganacsiga wasaaradda maaliyadda dhowrka wasaaradda arintaas ku shaqalay إن أسكون نمانو أرنت أسكا ولا شيء كيسنو أن يكين الله شيء كيسنو أنو هلنا شعبك وح دو تجلا قيمة يجنو أكسي دو دنا ملك استي جوكتو إسكو قيمة النقطة ما دعي كرس إما كان ده يبسن يسيد ما هان كورا هاي يا وح أنا أنا درع مس يبسن يسيد كوا يهدد دو يبسن إسكو منه مد واحد جرب باهي ده وده أدو وما هو بعانته إسكو كرحين يسيد يمد باهي ده ضروري أي تايم والنف بلي هذا اللي جبت بعدين مركا نلك نفك بلي هذا ك اسكت يا انو قف كي بوكي انو جاب كيس حامي ومريو تاسي واحد لو قالان كريمه سدا اوجد مركا كام تاسي سفي عن شغله دو بلامته لسكت دبردو واحد لا غيرو در ميل كسته waxay ku iibiso sida uu iibiso qaynuun waxay siinayso xeerku wuxuu dhagay qaynuunkii wuxuu yahay si fiican mar isku dubaridi marka ninkii dhaafadeeda bilaa aadanka inuu da shicib kareej dubar ka jibi dooray tii waa laga qaban waxaan anigu halka u jooga madaxweynuhu isaaray mas'uuliyad aniga iyo wixii ila shaqeeyo dhan ilaaba garday inaan ka shaqeyno sidii aan hadii jeer caafimaadku ugu maxay da sidoo wanaagsan u hilaayeen shacabigu ayakuna yako wax maskax gala bixinaya dawadina inta dhaqtar ku xidhan maayna intii dibadana ay sida wanaagsan u hilaayeen dhaqtar kale dawooyinkiisii loogu soo dhaneysiin la hawshaana waan galnay maanta dhaqtaradu aan ed ayay u roon yihiin dhanka dawada waxaan insha Allah ku tala jirnaa inaad dawo kasta dhaqtar dhexdiisan laga heli karo ee baaduura farmasiyadu wax wanaagsan inay farmasiyo jiraan waddankeena meel kasta inay ka jiraan shacabigiina loo fududeeyo shicibka inay kaniinka si toos u heli karaan hase ahaatee wixii loogu talagalay maraykan hadda tagtay faransiis hadda tagtay sabab uu kala baxsanta waxaa jira dawo dhaqtarka uu loogu talagalay iyo dawo ina shicibka laga iibi loogu talagalay marka dawada dhaqtarka loogu talagalay farmasi iibi kare ma jirto mannuuc bay ka tahay ninkii arintaasi galana xeerkina la tigsidooyan talabaad dawooyinka sheegaysa dhaxanta matalan amba antibiotic loo yaqaano ama aan loo cuno duriga qof wax loo cuno waxa jira kanadaasi digreega ugu weyn kana wax loogu talagalay ina aad doktor sameeya ordonos oo qofku ordonoski uu soo qaato farmasiiga la tagay maayna inuu farmasiigu ka iibin kareen doktorka ayaa garanaya ninka uu u dirayo kaniin dhaqtar laga helo iyo ninka uu diray kaniin farmasi laga helo iyo ninka uu diray kaniin waraaqad looga baahan yahay marka farmasiyada waxaan halkan uga sheegayaa dhawaan insha Allah aanu la wala shiri doona in ay ninka antibiotic iibiya ninka waanu digayo umadu qaadanayno shacabiga reer Jibuuti inay dhibaato soo gaadho wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cokey buuha wasiirka tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga dr yasiin xuseen buux ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi maalqabeenaha oo ka socda dowladda walaalahnahay ee cumaan waxaana wafdigaas soo horkacay caadil maxamed al bakri oo ah madaxa wafdiga danjiraha jamhuuriyadda jabuuti ee maraykanka mudane maxamed siyaad ducale warsame kulankaasi waxaa labada dhinac ay ku soo qaadeen kor u qaadida xiriirka dhinaca saaminta macdanta iyo soo dejinta shidaalka caadil ayaa soo bandhigay wafdiga sawirro ku xog waramay aqoonta iyo xirfadda kooxda oo horkacaya waxaana uu ka waramay teknolojiyadda cusub ee soo dejinta waaxdaasi dahabka iyo shidaalka iyo gaaska maalqabanada dalka cumaan ayaa iyagoo danaynaya maalgashiga jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxay ammaaneen xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal xogayaha guud ee wasaaradda tamarta abubakar xuseen ducaale iyo gaasimaha guud ee shirkadda caalamiga ee shidaalka amar xusuugeedii
ayaa ka qayb galay kulankaasi wasiirka guriyeynta magaalaynta iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa isna sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay waftigaasi maalqabeenada ay ka socday dalka Cumaan wasiirka ayaa soo dhaweyn wanaagsan horjeeyay waftiga waxaana uu soo bandhigay siyaasadiisa ku aadan guriyeynta kulankaasi waxa uu joogay danjiraha jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Mareykanka Maxamed Siyaad Ducaale xogayaha guud ee wasaaradda la taliyaha farsamo ee xagga warisgaarsiinta ee wasaaraddaasi agaasimaha hore u marinta deegaanka wasiirka guriyeynta ayaa uga macna bixiyay waftiga in uu ku garabgalayo mashaariicda ay ka maalgashadeen dalkeenna iyadoo la xiriirto iskaashiga u dhexeeya ururka ONG WAMI iyo wasiirka iyo wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta ayaa qaban qaabisay munaasabad lagu gudoonsiinayo 10,000 oo kutubka qur-aanka kariimka ah golaha sare islaamiga waxaa munaasabadaasi ay ka qabsoontay xarunta qaran ee daryeelka dhallinta munaasabadaasi waxaa u joogay agaasimaha WAMI maysara maxamed seef iyo xoghayaha fulinta ee golaha sare ee islaamiga cabdisalaam faarax makare xoghayaha fulinta ee golaha sare ee islaamiga cabdisalaam faarax makare oo halkaasi ka hadlay waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay ururka WAMI deeqdan kutubta qur-aanka kariimka kutub qur-aan oo ka kooban 10,000 oo musxaf waxaana ka gudoomaynaa maktab goboleedka nadwal caalamiya lishabaab alislaami oo markaas iyadu mar walba nala garab joogta mujtamaca jabuuti la garab joogta inay ay mar walba markaa ugu deeqaan kutub qur-aana iyo maaragtay waxyaabo kale oo aada u faa'iido badan oo dhinacyo badan leh dhammaanna waxaan arrinkaas uga mahadcelinaynaa dadaalka aan kala go'a lahaynin gaabis ka lahayn mar walba isdaba jooga arrinkaas aada baan uga mahadcelinaynaa markaas taasna waxa weeyaan aad iyadana waxaanan mar walba ka tegeyn wasiirka arrimaha islaamka sayid muumin xasan barre oo isaguna mar walba dadaalkaas iyo tusaalaha iyo isku xidhka hay-adaha islaamiga ee waddanka degan iyo wasaaradda si wanaagsan markaas iskugu xidha agaasimaha heerka gobol ee hay-adda WAMI maysara maxamed seif oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in hay-addu madaxa ka yahay mar walba ku dadaasho isgarabtaaga wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta iyo golaha sare ee islaamka intaba waxa uu sheegay in deeqdan ayna ahayn markii ugu horreysay hase yeeshee deeqo kala duwan ay wasaaradda ay gaarsiiyeen waxaana uu soo dhaweeyey iskaashiga uu ku tilmaamay mid la mahadiyey ee kala dhexeeya wasaaradda arrimaha islaamka ee jabuuti dalka soomaaliya danjiraha jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya muqdisho soomaaliya dayib dubad rooble oo dhammaystay xilka danjirnimo ee soomaaliya ayaa waxaa casho sharafeed u fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud casho sharafeedkaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda aan walaalka nahay ee soomaaliya safiirada dalalka shisheeye rugtoodu tahay muqdisho soomaaliya kulanka casho sharafeedka waxaa lagu soo qaaday dadaalka jamhuuriyadda jabuuti ugu jirto adkeynta amniga iyo taageerada dowladda aan walaalka nahay ee soomaaliya madaxda soomaaliya ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay danjiraha doorka la mahadiyey ee uu ka galay xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada qaran ee walaalka ah jamhuuriyadda jabuuti waxaa ciidan nabad ilaalina oo qayb ka ah howlgalka amsam ka jooga gobolka hiiraan soomaaliya kuwaasi oo kaalin lama huraana kaga jira xasilinta gobolkaasi danjiraha jabuuti ayaa hoosta ka xariiqay walaaltinimada ku xogweyn xidhiidhka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal danjira dubad waxaa danjiraha jabuuti ee muqdisho loo magacaabay bishii Novembar 2009kii wararka ka imanaya imikana dalka Suuriya waxay sheegayaan in 2,000 oo qof oo degana magaalada Memjib ee dalka Suuriya oo kooxda dowladda Islaamiga ay haysteen hatan ay sii daayeen ciidamada Maraykanku taageero ee u badan isbahaysiga kurdiyiinta ayaa sheegay in jimcihii gebi ahaan ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi Memjib laakiin aysan u suuragalin inay bartilmaameysadaan kooxda dowladda Islaamiga ee ka baxsan magaalada iyaga iyo dadkii lahaa iyo dadkii la xiriirkii lahayn waxaa loo maleynayaa inay u sii jeedaan magaalada ay kooxda haysata ee Jarabulus ololaha lagu qabsanayo magaalada Memjib ayaa la bilaabay dhammaadkii bishii May iyaga oo kooxda kurdiyiinta taageero ka helaya diyaaradaha Maraykanka waana magaalo istaraatiiji ah ku taala waqooyiga dalka Suuriya ugu dambeynna dowladda Kenya ayaa qaxootiga jooga Kenya u soo jeedisay in beero abuurtaan si ay u dabaraan nafahooga
برنامج كن سجى وح وكذا قنقلي حرق حوتيه وكتر الوقية ذلك سوى يكجران كمانان قحوتيه وحيل لكن شكو ديارنا يا إن أي دولك بيران سن نبات أي وجهلان هذا قرمدة مدوبية عندة فا وكل كم جعل الصواعق باللوي قن هيا سدي رنسو دويس قرشهني وقيبون كجلا يا قدينت قحوتيه مسؤول هذا لي هذا وح وشيء إن قحوتيه اللوجة بهن هي إن أي مجيان حول كرنما يكرتي أي كو أبوران بيرو أي قطان قدب كايا قدام بيه وروحي دالكي دبادة نغسو غاري كلان كين كان حيقا انتا كوريسا وحاند كودا فينا نبادك اليوم.